taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya sarreeya guuto Cismaan Maxamed Cabdullaahi Kaniif oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu kormeer ugu tagay ciidamada booliiska gaarka ah ee Haram Cas kuwaas oo ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa uuna ku ammaanay howlaha ay ka wadeen bilihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb waxa uuna sheegay hawshaasi inay tahay mid qaranka ay u qabteen islamarkaana abaalmarin ay ku mudan yihiin iyaga iyo saraakiishooduba waxa uuna guddoonsiiyey islaan uu kaga siday taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa uuna sheegay in taliyuhu dhowaan uu soo gaari doono deegaanadan si uu ugu kurgalo xaaladda ciidamadan ay ku sugan yihiin iyo howlaha ay ka hayaan deegaanadan dowlad goboleedka Galmudug aad baan kugu faraxsannahay shaqadina runtii waxaa soo hoyseen guulo sharaf leh oo ciidanka booliiska iyo Soomaalida dhan ku faanto baa soo hoyseen waana la inka malaynayay si sharaf leh baa u soo shaqayseen waan kaga mahadcelinayna waxaan ku salaamaysaa in kaga wada taliyihii booliiska oo hadda u sheegayna in soo aadahayo yiri ugu salaan asaguna waa imaan doonaa kusii hadii Ilaahay idmo marka anigu waxaan kugu imid meeshaan shaqadaan ahaysaan inaan la xoojino iyo booliiska oo dhan maaragtay shaqada uu ka hayo Galmudug inaan maaragtay aan dardar gelino kugu nimid adunkuna hadda waxa tihiin lafdhabarkii ciidanka booliiska baa tihiin shaqooyinkii aad dalalka intiisa kale ka soo qabateen iyo midda aad ka soo qabateen halkaanba waxaa ku helaysaan insha allah mudnaan baa ku helaysaan sharaf baan u soo haysaan ciidanka booliiska waana kaga mahadcelinaya adinka iyo taliyaashinaba shaqo fiican baad qabateen oo aan ku faani karin runtii ciidamadan Haram Cas oo ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay door muuqda ka qaateen howlaha ka soconaya deegaanada Galmudug gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee dhismaha Galmudug iyadoona shirkii dib u heshiisiinta ee bilo ka hor lagu soo gabagabeeyay magaalada Dhuusamareeb sugidda amnigiisa si wacan uga qayb qaateen haddana ay u diyaarsan yihiin howlaha ka dhiman dhismaha Galmudug inay ka sii qayb qaataan Maxamed Cabdi Maxamed warbaahinta qaranka Dhuusamareeb